kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno siraha dunida waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna jaajuuskii mareykanka ahaa ee bixiyay sirta nuclearka ee weliba baxsaday sagaal-labaatankii bisha Agoosto ee sanadkii 1949-kii Ruushku wuxuu noqday waddanka labaad ee haysta hubka nuclearka xilligaas oo midowga Soviet qarxiyay bambadii ugu horeysay ee uu ku tijaabinayay hubkiisa nuclearka ah tijaabadaas ayaa lama filaan ku noqotay wadamada reer galbeedka sida ku xusan xog ay hayaan Siiyayda Mareykanka sababtoo ah khubarada Mareykanka waxay markaas u maleeyeen in Ruushku uusan awood u yeelan karin soo saarista nuclearka ilaa laga gaaro sanadka 1953 balse arinta la yaab kale waxay ahayd in saynisyahan u dhashay Mareykanka Theodore Hall uu ahaa qofkii xukuumadda Moscow ka caawiyay inay nuclear u samaysato si fudud isagoo u gudbiyay macluumaad xasaasi ah Warun in Theodore Hall uusan ahayn muwaadinka kaliya ee Mareykanka ah ee cadowgiisa siiya sirta hubka nuclearka laakiin waxa sheekadiisa khaaska ka dhigay waa inuu noqday qofka kaliya ee sidaas sameeyay hadana baxsaday marka waxaan eegaynaa sida uu saynisyahankan ku dhashay magaalada New York ku noqday jaajuuska wax si iskeeda u dhacday ma ahayn in bambadii nuclearka ay Ruushku tijaabiyeen ay noqotay mid leh awood ay lahayd bambadii lagu magacaabay ninka buuran ee uu Mareykanka ku qarxiyay magaalada Nagasaki ee dalka Japan taariikhdu markay ahayd 9kii bisha August ee sanadkii 1945 hayse yeeshee xog aad u culus oo ku saabsan sida bambadaas loo sameeyay ayaa loo gudbiyay midowgii Soviet-ka waxaana macluumaadkaas bixiyay nin ka tirsan dadkii ka qayb galay mashruucii lagu farsameeyay nuclearkii ugu horreeyay adduunka ee uu Mareykanku soo saaray bambadaas samaynteeda waxaa Mareykanka gacan ku siinayay dalalka Ingiriiska iyo Kanada sir culus mashruucaas wuxuu ahaa mid sirtiisu ay aad u culus tahay sida laga soo xigtay warbixin uu sanadkii 1945 daabacay wargeyska Life magazine rag aad u tiro yar oo tobanaan ruuxa ayaa ogaa micnaha mashruucaas uu ku saabsan yahay mid ka mid ah raggaasna wuxuu ahaa Theodore Hall wuxuu dhashay 20kii bisha October ee sanadkii 1925 ninkan oo ahaa wiil ay dhaleen hooyo guri joog ah iyo aabba ganacsada ah wuxuu ku koray xilli ay xaalad adag ku jireen dadka caadiga ah ee Mareykanka laakiin arrintaas kama aysan hor istaagin Hall inuu adeegsado maskaxdiisa fahamka badan wuxuuna heer sare ka gaaray maadooyinka xisaabta iyo fiisikada isagoo aad u daayar oo 16 jir ah ayuu boos ka helay Harvard wuxuuna ka qalinjabiyay sanadkii 1944 fahma badanidiisa iyo aqoontiisa dhinaca sayniska ma aysan seegin saraakiisha Mareykanka waxayna ku dareen dad ay u kaxeeyeen xarunta uu ka socday barnaamijkooda samaynta hubka nuclearka horaantii sanadkii 1943 Theodore Hall waxaa imtixaan looga qaaday mashruuca ay sirtiisu aadka u cuslayd ee ka socday xarun ku taal magaalada Los Alamos ee dalka Mareykanka shuucihii qolka la deganaa hase yeeshee arrinta haysan saraakiisha Mareykanku ka warqabin waxay ahayd in saynisyahankan da'da yar ay horeba u shaqaalaysiisteen qolyo kale Hall wuxuu xubin ka ahaa ururka arrimaha siyaasadda ee ardayda jaamacadda Harvard qolka uu ka deganaa jaamacaddana waxaa la deganaa arday ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Safila Sack Sack wuxuu ahaa wiil ay dhaleen dadkii Ruushka ahaa ee qaxootinimada ku tagay Mareykanka wuxuuna ahaa shuuci sidoo kale ku dhashay kuna barbaaray magaalada New York haddaba Sack qudhiisa ayuu ahaa qofkii midowga Soviet u shaqaalaysiiyay Theodore Hall wuxuuna qaaday xogta ku saabsan barnaamijka nuclearka ee uu soo gudbin jiray bishii December ee sanadkii 1944 saynisyahankan da'da yar ee reer Mareykan Hall oo garab ka helaya saaxiibkii hore qolka iskuula deganaan jireen ayaa gudbiyay wax loo aqoonsaday sirtii ugu horeysay ee nuclearka ee laga bixiyo xaruntii ku taalay magaalada Los Alamos waxa uu markaas bixiyay wuxuu ahaa horumar laga gaaray habka loo farsameeyo hubkaas sida ba'an wax u gumaada
intii lagu guda jiray sanadii 1944 waxaan ka walwalayay qatarta ka dhalan karta in Mareykanka uu noqdo waddanka kaliya ee haysta nuclear iyo waxa ay Washington sameyn karto haddii uu qalalaasi dhici lahaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Theodore Hall ayaa sidaas ku yiri maqaal uu daabacay wargeyska New York Times sanadii 1997 xilligaas oo ahayd 2 sano ka hor inta uusan u dhiman cudurka kansarka. Hall wuxuu ku dooday in Ruushka oo nuclear helay ay xakamaysay isticmaalka hubkaas. Midowgii Soviet xilligaas ma ahayn cadow, balse wuxuu xulafala ahaa Mareykanka, ayuu yiri Hall. Wuxuuna intaas ku daray, dadka ka socday Soviet-ka waxay si geesinimo leh ula dagaalameen maamulkii Naaziga, khasaare nafeed oo aad u weyn ayaana ka soo gaaray. Geesinimadii ay sameeyeen waxaaba suurtagal ahaa inay guuldarro ka badbaadisay reer galbeedka. Hall waxay Soviet-ku Ruushka u yaqaaneen ninka da'd yar, wuxuuna macluumaad kale oo dheeraad ah ka siin jiray tiknoolajiyad kasta oo laga gaaro farsamada nuclearka, gaar ahaan hubka ay ku jirto maadada khatarta badan dhalisa ee loo yaqaan plutoniumka. Bambadii uu Mareykanku ku dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Japan waxay ka samaysnayd maadada plutoniumka, waxayna ka duwanayd bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima taasoo ka samaysnayd maadada uraniumta. Howlgalkii lagu raadinayay qofka sirta bixiyay sanadii 1950-kii Theodore Hall oo shahaadadiisa PhD-da ka diyaarinaya jaamacadda Chicago ayay albaabka u soo garaaceen ciidamo FBI-da Mareykanka ka tirsan. Farriin qoraaleed loo qoray qaab sir ama sarbeeb ah oo la helay ayaa lagu ogaaday inuu la shaqeeyo Moscow. Sanadkaaskii ka horreeyay waxaa la xiray saynisyahan kale oo Jarmal ah oo ka howlgalayay xarunta Los Alamos, wuxuuna qirtay inuu sirta nuclearka Mareykanka u gudbiyay cadowga. Hase ahaatee, FBI-du ma aysan u suurtagelin inay Theodore Hall ka dhaadhiciyaan inuu wax qirto. Sidoo kale, Zafile Sack ayaa su'aalo la weydiiyey, waxna ma uusan sheegin safarkiisii Britain. Ma jirin saynisyahan kale oo ay magacaabeen labada jaajuus ee la qabtay baaritaanadii lagu sameeyeyna wax astaan ah ma aysan muujinin, waayo Hall aad ulama uusan shaqayn jirin. Wixii ka dambeeyey howlgalkii mashruuca Manhattan ee lagu sameeyey hubkii ugu horreeyay ee nuclearka. Ugu dambeyntii Hall wuu baxsaday, wuxuuna ka duwanaa eedeysanayaashii kale oo xabsi qaatay ama kuwii loo daldalay dembiyo ku saabsan jaajuusnimo. Laakiin weli Hall iyo xaaskiisa way u baqayeen amnigooda. Sanadkii 1962 waxaa shaqo laga siiyay jaamacadda Cambridge ee waddanka Ingiriiska, isaga iyo xaaskiisana waxay u guureen UK. Theodore Hall wuxuu howlgab noqday sanadkii 1984, waxaana la geeyay meel ay isaga iyo qoyskiisa kaliya ku noolaayeen. Laakiin sanadkii 1996 waxaa soo baxday sirtii uu qarsan jiray weligiis. Dadkii Ruushka ahaa ee wax ka ogaa taariikhdiisa ayaa bannaanka soo dhigay sheekada ku saabsan inuu ka dambeeyey qorshihii ay Soviet-ku ku heleen macluumaadka ku saabsan sameynta nuclearka. Nasiib wanaagiisa xilligaas ma nooleen qof markhaati ka noqon karay falkii uu sameeyey. Xitaa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Zafile Sack horey ayuu u geeriyooday. Ugu dambeyn, bannaanka ayuu wax walba soo dhigay. Waxaa laygu eedeeyey inaan bedelay jidkii ay ku socotay taariikhda, ayuu yiri Hall, sida uu tabiyey wargeyska New York Times. Laga yaabee inaan bedelay jihadii ay u socotay taariikhda, jihadaas oo haddii aanan bedelin sababi lahayd in dagaal loo adeegsado hubka atomiga u dhaca intii lagu guda jiray kontameeyadii ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, bambada nuclearka waxaa lagu dhufan lahaa Shiinaha sanadkii 1949 ama horaantii 1950-yadii. Hagaag, haddii aan gacan ka geystay inaysan arrintaasi dhicin, waan aqbalayaa dacwadda, ayuu yiri isagoo si toos ah u cadeeyey inuu jaajuus u ahaa Ruushka uuna siiyey xogta muhiimka ah. Ma jirin weeraro loo adeegsaday nuclear oo dhacay wixii ka dambeeyey kuwii laga geystay magaalooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki 74 sano ka hor. Theodore Hall wuxuu qabriga galay isagoo aaminsan inuu arrintaas sabab u ahaa.